بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونحسن دعوة ديالي دي الكيمبا ملك استوى جوكتان هل كان هو مرقاتي تي في كسو دوادة برامج كفلانقين تحوكت عالم كا قضب حساسي اهيينو دعوة ديال برامج كينا دي رد اينو كساري دونا او اي كتران حالده اقودن بي سياسة دا صوماليا ايو سيدو كالي عريمها كو آدن بيك سيدا هانتي دا صوماليا اي دمعسان تهي دولة دا كينيا حسا هاتي اوغو هرين اينو كو بلاونو. Dawladda Kenya ayaa wada qorshe ballaaran oo ay ku doonayso in ay ku beegsato dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddankaasi gaar ahaan Kenya. Waxa ay markan doonaysaa in ay pop kula dhaqaaqdo hantida Soomaaliyeed ee dhex agta magaalada Nairobi si gaar ah hadii aan u eegno xaafadda Islii. Wararka waxa ay sheegayaan in dawladda Kenya ay qorsheynayso in nidaam ay ugu magac dareyso howlgalka dagaalka argagixisa ah ay ku qaado xaafadaasi iyo hantida Soomaaliyeed, isla markaana waxa ay qorsheynaysaa in ay xirto xisaabaadka ama akoonada bangiyada ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaalida, iyada oo la filan karo halkaasi in ay ku xanibanto malaayiin dollar oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Inkastoo dadka Soomaaliyeed wili ay haystaan fursado ay hantidooda ku soo badbaadsan karaan, haddana Kenya ayaa guuldaradii ay kala kulantay dooddii ICJ waxa ay bilowday in markan ay Soomaalida dagaal toos ah ku soo qaado. Dhinaca kalena dhowaan ayaa sheegtay in 14 maalin ay u qabatay hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay in ay ku soo gabagabeyso howlaheeda ay ka waday xirya qaxooti oo ku yaala gudaha waddanka Kenya, taasoo ka dhigan in la soo xiro xiryahaasi iyadoo aan wax wada hadal ah laga galeenin. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in fajacisa ay ku noqotay go'aankii ay dhowaan dawladda Kenya waqtiga kooban ugu qabatay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ee ahaa in gabi ahaanba la xiro xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma oo 10 kun oo Soomaali ay ku nool yihiin. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa sheegay in dawladda Kenya ay isku qaldayso arrinta siyaasadda iyo kuwa bini'aadamnimada, isagoo intaasi ku daray in dadka qaxootiga ah ay ku joogaan Kenya sharci caalami ah oo mudan in la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadda waxay ka dhexeeyaan labada dal, kiis baa maxkamadda yaalla oo weli go'aan laga gaarin. Arrimihii jabhadaha baan hadda xaalkoodii helnay. Marka haddii lagaga adkaaday siyaasadda, ma ahan inaad ka argoosato dadka qaxootiga ah. Qaxootiga waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ah ee qaxootiga, marka sidaasi darteed Kenya xaq uma lahan inay si qasab ah ku celiso qaxootiga, ayuu yiri Wasiir Dube. Wasiir Dube ayaa sheegay in Kenya aysan dan ugu jirin dib u celinta qaxootiga oo iyada ayaaba ku qaadata malaayiin lacag, ayuu yiri. Kenya iyada ayaa faa'iidada ugu badan ka hesha qaxootiga, sanadkiiba waxaa soo gala qiyaas ahaan $500 billion iyadaaba dhaqaale ku qabta. Marka u maleyn maayo inay dan badan ugu jirto dib u celinta qaxootiga. Waxaan hadda wadnaa dib u xoreynta dalka oo gobolladii muhiimka ahaa sida gobolka Jubbada Dhexe oo ay dadka qaxootiga qaarkood ka yimaadeen waxaa haysta Al-Shabaab. Waxaan isleeyahay in hadda la siyaasadeeyo arrimaha qaxootiga ee cadowga soo barakiciyo dhulkooda in aanay dan ugu jirin derisnimada iyo sidoo kale nabad ku wada noolaanshaha Bariga Afrika. Wasiir Dube oo la weydiiyey maadaama uu sheegay in aan la siyaasadeynin arrimaha qaxootiga, in Soomaaliya xitaa ay horey u qaaday tallaabooyin la xiriira ganacsiga sida joojinta qaadka, ayaa sheegay in qaadka loo joojiyey ka hortagga fayruska corona awgii. Soomaaliya waxa ay xayirtay ganacsiga qaadka ee Kenya u dhoofin jirtay Soomaaliya, kaas oo xukuumadda Nairobi uga soo xaroon jiray dhaqaale xoog leh, inkastoo markii dambe dib loo furay. Dawladda Soomaaliya ayaa 15-kii bisha December ee sanadkii tagay xiriirkii diblomaasiyadeed u jirtay Kenya kadib markii ay sheegtay in ay ku xadgudubtay madax bannaanida ayna ciidamo ka soo abaabushay xadka ay la wadaagto. Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay'adda UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xiro xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyay qoraal la soo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran inay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan gumaadka ay damacsan tahay dawladda Kenya, sidoo kalena dalka laga qayb qaato nabaddiisa iyo dawladnimada, la iskana fogeeyo siyaasi walba oo dan wata, taas oo keeni karta in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ka xorooba cid walba isku dayda inay gumaado sida Kenya oo hadda u hanqaltaagaysa hantida dadka Soomaaliyeed. Wili daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Marqaati TV, ayuu inakaga imaanaya arrimahan dalkeena. Inta aynu ka bixin aynu eegno
waxa guldaro ku soo dhamaaday kulan maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii xildhibaan ka tirsan golaha ay ku eedeeyeen gudoonka in uu qarinayo ajende aan ahayn kan la eelaamiye ee ahaa in lagaga hadlo cudurka COVID-19. Xildhibaanadaasi ayaa sheegay in golaha dibadiisa la keenay ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda sirdoonka balse xildhibaan kale ayaa rumaysan in kulanka uu ahaa mid caadi ah oo la mid ah kulamadii hore lagana doodi lahaa ajendaha qoran ee COVID-19. Gudoonka ayaa markii dambe golaha isaga tagay, sidaas ayuuna ku baaqday kulankii loo ballansanaa, laakiin waxa uu gudoomiye Mursal dalbaday in lasoo qoro xildhibaanadii maanta foodada ka dhex sameeyey gudaha xarunta si loola xisaabtamo. Dhanka kalena waxaa jira hadalheen badan oo ku saabsan in gudoonka uu damacsanaa in maanta codka loo qaado muddo kordhin ilaa 2 sano ah oo loo sameynayo dowladda iminka jirta ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kalena shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirka looga hadlayaa khilaafka hareeyay hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan Muqdisho uu ka dhacay kulan u dhexeeya madaxda dowladda qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi ka maqnaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo horraan walaac ka muujiyay ammaanka goobta shirka lagu qabanayo. Sidoo kalena waxaa socda dadaal xoogan oo uu wado madaxweynaha Galmudug Mudane Qorqor uu ku doonayo in madaxda Jubbaland iyo Puntland looga dhaadhiciyo inay ka qayb galaan shir loo dhan yahay oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ah. Weli barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, goor dhow waxaa inoo soo socda macluumaadka markabka Turkiga ee loo adeegsado xaaladaha degdega ah ee maraakiibta xayira marinada, hase ahaatee bal markan aynu eegno. Laamaha amniga ee dalka Myanmar ayaa rasaas 00 ku furay dad dibad baxyo ka dhigayay dalkaasi xilli hoggaamiyeyaasha militariga ay u dabaaldegayaan xuska maalinta la aasaasay militariga Myanmar. Banaanbaxyada ayaa maanta ka dhacay magaalada lagu magacaabo Yangon iyo sidoo kale magaalooyin kale. Wararka qaar waxay sheegayaan in 50 qof la toogtay. Taliyaasha militariga waxay ka qayb galeen isu soo bax lagu maamuusay xuska maalinta aasaaska militariga Myanmar. Hoggaamiyaha militariga Min Aung wuxuu balan qaaday in la qaban doono doorasho balse ma uusan sheegin waqtiga ay dhacayso. Wuxuu sheegay in militariga ay doonayaan inay ilaaliyaan dimuqraadiyadda. Dadka u dooda xuquuqul insaanka waxay sheegeen in ka badan 320 qof in la dilay tan iyo markii dibadbaxyada laga soo horjeedo militariga ay ka bilowdeen Myanmar kowdii bishii Febraayo ee sanadkan 2021. Wahagaag, daawadan markana waxaynu eegaynaa bal macluumaadka markabka Turkiga ee loo adeegsado xaaladaha degdega ah ee maraakiibta xayira marinada. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha asaasiga ee dalka Turkiga Cadil Qara Ismaaciil Oglu ayaa markii ugu horeysay shaaciyay awoodda uu markabka The Nanhattan u leeyahay in uu taageero ka geysto sidii loo jiidi lahaa markabka weyn ee isu gudbay marinka kanaalka Suez ee dalka Masar. Wasiirka oo wareysi siiyey telefishinka Turkiga NTV waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin in masaarida ka taageeraan sidii loo furdaamin lahaa xanimaadaasi iyada oo maraakiib badan ay ku xayiran yihiin labada dacal ee kanaalka Suez. Haddaba, haddaynu yara eegno macluumaadka iyo awoodaha markabka Dhaneen Hatun, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay markabka ugu awoodda badan ee ka jawaabi kara xaaladaha gurmadka degdega ah. Markabkan wuxuu dhererkiisu dhan yahay 88 mitir, balciisuna waa 18 mitir, culayskiisuna waa 4,291 tan. Markabka oo uu ku shaqeeyo teknolojiyadda casriga ah waxaa lagu dhisay warshad howlaha maraakiibta oo ku taal gobolka Yalova ee Turkiga sanadkii 2015. Markabkan waxa uu xawaaraha socodkiisu gaarayaa 18 halbeegka badda iyadoo awooddiisu wax jiidista gaarayso 250 tan. Markabku waxa uu leeyahay isbitaal gaar ah oo leh 20 sariir iyo bamka biyaha tuura oo awood u leh in uu saacadiiba soo cabeeyo 9,600 m³ oo biyo ah. Waxa kale oo uu leeyahay dabdamis awood u leh inuu wax ka rusheeyo kana damiyo fogaan toos ah oo dhan 150 mitir. Markabka waxaa kale oo uu shaqeyn karaa isbuucii oo dhan, waxaana ku rakiban wiish weyn oo 25 tan iyo shaybaar nadiifin kara wasaqowga shidaalka iyo dareeraha kale.
markabka waxaa kale ku yaala garoon ay ka duuli karaan kuna degi karaan diyaaradaha helikobterada oo 11 tan ah si ay u fuliyaan howlaha gurmadka ee samatabixinta iyo sidoo kale qaadista badeecadaha daruuriga sidoo kale markabka gurmadka iyo samatabixinta Turkiga ee Danen Hatun waxaa la socda in ka badan 4 shaqaale kuwaas oo fuliya 25 howlgallo la qorsheeyay iyo howlgal kale oo gurmad oo aan la qorsheenin tan iyo markii la bilaabay howlgelinta markabkan markabka waxaa kale uu ku qalabaysan yahay nidaamka quusidda gunta badda hoosteeda ilaa 100 mitir howlgalkii u dambeeyay waxay ku soo badbaadiyeen markabka lagu magacaabo MV Petra Star kaas oo caqabad ay ku qabsadeen badda madow bishii Janaayo 28-keedii ee sanadkan si kastaba ha ahaatee Turkiga waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay markabkaasi u diraan Masar haddii ay aqbalaan si loo furdaamiyo xanibaadda ilaa 3-dii hore ka taagan kanaalka Suez kadib markii mowjado iyo duufaan ay ku kaceen markabka weyn ee MV Evergreen halkaas uu ku caray 200 markab ayaa la sheegay inay haatan ku xayiran yihiin labada jambi ee kanaalka Suez kuwaas oo rar kala duwan wada mana muuqato saansaan dib loogu furayo kanaalka maalmaha soo socda kanaalkaasi waxa uu ka mid yahay marinada ugu mashquulsan caalamka iyada oo ay ka gudbaan maraakiibta ganacsiga guud kuwa xamuulka kuwa shidaalka iyo maraakiibta kale ee lagu tamashleeyo gudahan daawadaynta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ee Markhaati TV intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu